ciidamada booliska Soomaaliland gaar ahaan qaybta gobolka Sanaag ee magaalada Ceyrigaabo ayaa gacanta waxay ku soo dhigeen eedaysan Cabdul Qadir Maxamed Cabdi oo abinimadkii xalay aabihii ku dilay magaalada Ceyrigaabo. ciidamada booliska warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen sababta uu aabihii wiilkaasi u dilay waxana yiraahdeen xalayto abaar 7 iyo barkii taariikhduna ahayd 1 bishii 3aad 2024 lagu dilay degmada Ceyrigaabo gudaheeda marxuum maxamed cabdi nuur xamari in aamine yuusuf 42 jir ahaa waxaa dilay eedaysane cabdilqaadir maxamed cabdi nuur in aamine maxamuud 19 jir ahaa isna oo u dhalay marxuumku ninkaasi dilka markuu geystay wuxuu ka baxsaday goobtii markii dhacdadaasi dhacday waxaa markiiba la wargeliyey ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taliyihiisa taliyaha qaybta iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiishii guutada uu ka tirsanaa ciidanka booliiskuna wuxuu galay baaritaan waqti aan fogeynba 2 saacadood 3 saac kadib waxaa ilaahay mahadii soo gacan galay eedaysanihii ama gacan ku dhiiglihii eedaysanahaas ama gacan ku dhiiglahaas oo ahaa mid caqligiisu aanu taam ahayn oo sarkhaansan sida baaristii lagu ogaaday ama markii la qabtay dee la arkay runtii waxaan aad ugu mahadnaqaynaa oo howlgal ballaaran galay oo markii dambena gacanta ku dhigay oo uu galay guutadiisii iyo qaybtii milatariga oo runtii si fiican oo aan kala hadlahayn ugala shaqeeyey booliiska amba uga howlgalay ninkaasoo qabashadiisa isla markiibana ku soo wareejiyey laanta dambe baadhista ee ciidanka booliiska CID-da iyo saldhigga dhexe ee booliiska oo hadda ku xidhan yahay wixii nuxur iyo sharci ahaa ee u baahnaana la mariyey haddana diyaar ay yihiin sidii uu u wajahi lahaa sharciga marxuumkiina aaskiisii uu hadda socdo sidoo kale ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa waxay fariin u direen shacabka ku nool Soomaaliland ninkaasi aabihii waxa uu ku dilay wax sababa ma lahayn waxaan laakiin dee sabab u ah oo u tiirinaynaa oo ugu weyn waxa weeye maandooriyaha oo shacabka reer Soomaaliland haddii ay khamri cabka iyo khamri iibiyaha iyo darooga iibiyaha ay dhexdooda ku arkaan ilaa guriba la daris yahay meesha lagu iibinayo aanay booliiska la soo socodsiin laamaha amniga la soo socodsiin ay dhowrtaan ha ogaadaan inuu naftooda halis ku yahay hadday hooyadu wiilkeeda khamriga cabo qarsato ama iibiya hadduu aabuhu qarsado ama maxaan ku idhaahdaa iibkii inuu iibiyo ku og yahay waana dhacdaa waalidiin lagu soo qabtay caruurtoodii khamri oo iyagoo hadda hadhow daba jooga oo maaratay doonaya in loo sii daayo iyo naxariis u haysto ay timaado waxaad ogaataa inuu ku dili doono oo naftaada galaafan doono oo aanu umul khabaais baa la yidhaahdaa adiga iyo cid kale toona idinma kala yaqaan naftaaduna halis bay ku jirtaa haddii aad qarsatid qofka daroogada ka ganacsada ama cabe marka waxaan leenahay bulshada runtii waxyaabaha dhibta weyn inagu haya oo amnigeenna aad dhibta ugu haya ayuu ka mid yahay khamrigu qaadku daroogadu ha laga howlgalo ciidanka booliisku hadhi habeen wuu u taagan yahay dhib badan iyo muqaawamo badan baa kala ka hortimaada waxaa intaa dheer in haddana daneeyayaal dad daneynaya oo acyaan ah oo ehlu sharafa oo aan geyin in haddana qofkii markii dembigii lagu qabto laga daba tago oo la furdaamadiisa la galo oo maxaan ku idhaahdaa in naftiisa laga qabto oo ummadda laga qabto aan saamaxaynin arrintaana waxaan leenahay mas-masuuliyiin ganacsato waxgarad cuqaal waayeel aqoonyahan culimo khamri iyo daroogo meelaha looga soo wada jeensado macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan haddaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afargees haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Soomaaliland garaac xidig 225 afargees kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Kaynaan waxaa kale oo biribirkaaga u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afargees kadibna dooranaya number 1 Kaynaan macmiil waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan
oo ku shaqeynaysa muddo 24 saacadood ah.